Welcome guys, alla soo dhawaada dheer. Rihanna Dawood, wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa in salaam ya dhamaantiin alla soo dhawaada. Alla soo dhawaada binta Haaji Daahir. كيس ولا شيء وعليكم السلام وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا شيء أباح قاسم هذا سولي وعليكم السلام لما أنتين وادي السلام يا لما أنت سادو دنتين ويل إيه قبر وادي السلام يا فمالي هنورا تمير لربو إيجوكت شعب سومالي يدوا يدول ميه إلهي دول ميه إيو لباتة الله كدول غادو مركا برنامج كيغان هورو سي قلي الحمد لله waxaan horta aad uga xumahay in dhamaan umada Soomaaliyeed ay dulan ay dulmanta hadana kasoke wa alaykum salaam wala shay ubax qasib ahmed zulf zufi zalim wa alaykum salaam dhamaantiin waa idinka qaadaya marka in dhamaan umada Soomaaliyeed ay dulman yihiin iyagoo ka dulman xaq rabbaniya iyagoo ka dulman xaq beesha caalamka anaga u yeerno ay dhamaantood anaga cadaw noo yihiin aya hadana intaasoo dulmi ay ilaahay wuxuu naga difaaci kara wuxuuna noogu difaaci kara qalbi saliima inaanu la iman anagana aan isjeecnaano maxaa yeelay ilaahay baa leh isugu naxariista arrada anigana samadaan idin kaga soo naxariisan doona marka dulmigi iyo dhibaatooyinki oo nagu batay horta maxaa sabab u ah tan kale waxaan aad uga xumahay oo highlightkayga maanta aan ka dhigay sheekh makaawi yaa dulmiyey ma shacabka mise dullaaliintan shacabka laftigeeda dulleysatay oo dulmisay وشعب كو جملة أولا دوليس دو دو دوليسي مركا إن شيخ مكاوي أنا قم ماي أوبينيون وحاد دولمية شعبك شعبك صوماليات أيا دولمية شعبك صوماليات سيدا أنا قم كو أقان وحول بو آميسيهين قبيالات كستو آميسيهين لب كست وحول بقب كستو كجرة لكن قفك صومالي قا أيا دبان وحي كم دي سيهين إني وو دي استاغان يقول لان لهين ونان إن قبيل قبيل لهين إني وو استاغان horta taasi waa waxaan ku aqiinay oonan marnaba ka inkiriinay shacabkeena Soomaaliyeed ma sha Allah ilaahay intaa ha ku dhowro intaa Allah ku dhowro wax kale oo hadda maanta ku sheega male balse qab nagu jiraaba jira iyadoo tan Sheekh Makaawi markaanu kasoo tagno qab annagoo dhan nagu wada jiraa jiro maxay qof walba oo Soomaali ah maanta hadii aad wareysato oo tahdo dunida yaa ugu muslimsan wuxuu ku leeyahay Soomaali okay Soomaaliga gudihiisa yaa ugu sii muslimsan hadaa aad wuxuu ku sheegayaa qabiilka asaga uu ka dhashay قبيل كاسغا او كدشه حدا دهدو يا اوو سي مسلمسن او اوو نسبسن و خوكو ليهي ان جفدا اسغا او كدشو كو شيغيا جفدي غوديد حدا تي ورساتو الا او ريركودا ايرديس كاسو غيدي او ريرك ابيي الا او كو كينو انت كلا و خو يقانا ددان واخو اهي ولا يا بالله وحيابا حدبك اي نوغ دحبدان ايانا تاسا ماركا انيغو برنامج كيغا دينا اوغا غودبين هورتا شيخ مكاوي يا دولميه ما حاصل لوو سميه شيخ مكاوي رير فانلاند با هورتا كو دولميه reer puntland ba dulmiyay gaar ahaan Soomaali markii laga soo tagay reer puntland ba dulmiyay waxayna ku dulmiyeen puntland 2017 kan aan had soo gudubnay kaliya tacadiyada ka dhacay Soomaaliya iska dhaafi adduunka meel ay ka dhaceen malaha waa la dhinta dhimashadu way jirtaa laakiin fidnada ka daran maxay la al fidnu ashad min al qatl fidnada ayaa ka culus oo ka daran dilka waxa ka daran fidnada ka daran marka dhibaatada dhimashada way taale waa la isdilayay waa la isleenay si baa la isu yaraa suuqay laakiin fitnada Soomaali inta kale way ku yaray laakiin Puntland fitna waxa socotay caam ah oo ilaa hadda Soomaalida warnimay niyahow Puntland u hadli rabo warniyahow Puntland difaaci rabo warma Puntland waxaad ku difaacaysaa qalad iyo dulmi iyo cara ilaahay la galay miyad ku difaacaysaa Puntland mise waxaad ku difaacaysaa horumar iyo wanaag iyo sharaf iyo Alla ka cabsi warniyahu is xisaabi gabar yahay is xisaabi intaana lagu xisaabin is xisaabi magacan iyo carrada madaxa ka cisha iyo mooryaanka in wiil hoog ugu yeer wallahi dib umbaad kala kulmaysa silac nolol silacsan umbaad kaga noolaanaysa weligaana farxad arki maysid weliga intaad nooshahay farxad arki maysid maxaa yeelay Puntland waxaan soo martay xataa oo kilibkeeda la soo dhigay gabar iyadoo la kufsanayo waliba raxan lagu kufsanayo raxan koox dhan ay kufsanayaan waliba haddana toori la dhacayaan
ay saatuurida ugu juqeynayaan ya kilibkeeda la soo dhigay iyadoo dhar la'aan ah oo ooyeysa xataa baryeysa war walaalayaalow idila naftay dhaafiya maxaa yeelay mararka qaar noloshu waxay nolosha xun waxay dhaantaa dhimashada dhaantaa marka noloshii xumeed iyo dhibka iyo silaca xanuun xataa kama keenayn sharaftaadi aad luntay kamaysan keenayn xanuun baa ka keenay xanuunkaa ku batay gabadhii maskiinta ahayd xanuunkaa ku batay way ooysay waa loo arxami waayey tv baa loo qaatay kaamarad baa loo qaatay waa laga sii duubayaa waa lagu sii faanayaa waxaa laga dhigtay fani iyaduna waxay taagan tahay ilaahayow maad nafta iga qaadid iyagii bay ka baryaysaa inay dilaan idila waan idin baryayaa waxaan idin weydiiyey ninkaagan puntland difaacayo ninkaagan puntland difaacayo gabadhaadaad puntland usoo damqanaysaay usoo gariiraysaay gabadhaas iyo wiilkaas wiilashaas xaaladoodii xaggee sharciga islaamka iyo cadaaladda ku mareenood ogtahood maanta puntland ku difaacaysaa ma ii sheegi kartaan waa noway nowan kan qof jawaabta isiin kara male maxaa yeelay waxay ku dhammaatay anaa kaa xoog weyn iyo anaa kaa qabiil weyn waxa ay ku dhammaataan garan karnaa intaasay ku dhammaatay ka soo ta gabadhaa waxaa dhacday inuu nin la yidhi waa dadkii puntlandba difaacayay la yidhi ciidamadii weeye oo la yidhi masaakiinta shacabka ninka ilaalin lahaa weeye ayaa gabar inta qabsaday buu kufsaday uma dhaafin weliba halkii uu ka kufsaday buu haddana xabad uga dhuftay inuu cararay waa la sheegay in la soo qabtay waa la sheegay halkee idinkugu dambaysay wiilkii wiilkaagan puntland difaacayo iyo gabadhaadan puntland difaacaysay xaggee kuugu dambaysay xaggee kuugu dambaysay xasan scott salaad horta beenta ilaahay raalli kamaaha ilaahay raalli kamaaha beenta maanta adduunyada halkoon bay ku jirtaa qofkii la toogto waa la maqli lahaa waa la og yahay maxkamad baa lasoo istaajin lahaa waxaa la dhihi lahaa dembigaa iyo dembigaa baa lagu toogtay waana la ogaan lahaa warkiisana meeshaasi ku dhammaan lahaa miidiya hanaaba xataa kaamarad baa laga soo duubaa rag baa life gala nin nafqaadaya rag baa life usoo gala life bay usoo galaan hooyaday baa dhimanaysoo life lala soo galay waa aragnay marka kilibkii wuu socdaa meel walbuu ka socdaa marka wiilkaasoo la tooganayo kolley nagama qarsanaan lahayn hadday dhacdayn aad baan u hambalyeyn lahaa aad iyo aad baan ugu hambalyeyn lahaa ma dhicin wuu nool yahay kii gabadha dilka ay ka baryaysay ina boqor hebel boqor boqor hebel boqor boqor hebel baa dhalay baa la yidhi iyo ina xildhibaan hebel dhibaan hebel baa dhalay qaabkii bay ku dhammaataan la yidhi waa anaa kaa xoog badan kaana qarash badan cadaalad ma taala meesha marka ka soo tag marka intaasoo dhacda ah oo weliba fitno ahayd fitno fitnada ahayd oonan meelna lagu ogaan oonan meelna lagu ogaan oon weli xukunkiisii dhicin oonan maxay ahayde ilaa iyo hadda aanan la caddayn oon la kadika la yargarayn sheekh makaawi iyo shan la dhalatay ayaa waxaa lagu xukumay puntland ayna xukumeen in shantoodaba toogasho lagu xukumo war ilaahay baa idinku dhaarshaye miyaysan ahayn waan kaa qabiil weynahay waan kaa qolof weynahay waan kaa badannahay miyaysan ahayn ilaahay ka cabsada waxaa wanaagsan waxa markaad sheegayso inaad alla ka cabsi aad u sheegto qof dhinac kuu gelayaa ma jira qof marka maalinta iilkaas lagu dhigo wax kula gelaya oo meeshaas kula tagaya inta kula tagto idil way kaasoo haraya camalkaaga keliya kugu haraya war camalkaaga puntland kulama qaybsanaysa war camalkaaga somalilan kulama qaybsanaysa war camalkaaga koonfur kulama qaybsanaysa camarkaaga galbeed iyo bari kulama qaybsanayaan camalkaaga kelmadda afkaaga ka soo baxda raqiib iyo catiid baa qoraya runtaa laysu sheego sheekh makaawi miyaanan loo xukumin waxaa tahay yibir weliba yibirka isaga xukumay loo maray ma awooda xataa yibirnimadiisa ma aha mid sarraysa isagaba waa yibir kale balse wuxuu adeegsaday lacag yuuna u maray daallumiintii kale u maray ee qabaa'ilada waaweyn ka dhashoo xukunkooda uu soconayo waxaan aaminsanahay maanta inuusan yibir yibir xukumi karin nin yibir la yidhi inuusan mid kaloo yibir awasa xukumay uusan dhehin dil toogashan kugu xukumay oonan intaa adduunyada laga raadinayn si assassination a wuu dili karaa dee waa lays dilaa isagaba aabihii baa la dilay si assassination a waa loo dili karaa laakiin maanta yibraha maxkamad ay leeyihiinoo iyagaa soo saaray la dhahayo soomaaliya kuma ogin meel ka mid ana oo soomaaliya kuma ogin
marka saw maaha in cadaalad darro la sameeyo tan kale horta yaa yibir ah dadkiinaan isbidaya inaan nasabtihiin nasabtiinu xaguu ku yaalla maxaa yeelay ilaahay quraankiisa wuxuu ku leeyahay وجعلناكم قبائل وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم وحين اذن كدغني شعوب يا قبائل سياد سو اقون ستان ان اكرمكم عند الله اتقاكم قفك اذن كوغو شرفت بدل اذن كوغو غبسن اذن كوغو نسبسن وكان الهي حقيس اوغو عبسد بدل متى هي اديغا بل اوغو حد بل اسفيس نيكاغان حد يدها يا بين باد شيغيسا صوبار نينكي ولا توغتي نيكاغاس ما حد ما وحد كو هادليسا in uu qabiilku yahay midka sharafta badan ee ilaahay looga cabsado la yiri mise midaad adiga caabudaysaad wadata oo wiilkaas ku difaacayso isweydii bal adiga hadda isweydii arigaad ileedahay waxba ma ogid lama socotid ninkii waa la toogtay xataa nin noolbaad ileedahay waa la toogtay haddana run baad rabtaa inaad ummadda la soo warfariisatood leeyahay waa sheegaya marka dadkiina nasabada isbidayo why at 18 years 28 years aad dowlad la'aan u tihiin why meeya nasabada soo dadka nasabka ee macquulka ee caqliga u saaxiibka ee xawayaanka dhaama ee xawayaanka oo kale u fakarin soo ma aha dadka inta isu yimaada tashta ee wax samaysta meeya caqliga aad sheeganayseen meeya nasabada aad sheeganayseen meeya laandheernimada aad sheeganayseen aaway halkee jirtaa yaa horta yibira yaa nasab dhimana yaa gabooya yaa nasaba runta ilaa suu sheega wanaagsan waxaa nasab dhimana oo haddii nasabadu sida quotationkeedu uu yahay nasabadu sida ay tahay foomkeeda haddii la buuxinayo nasabada waxaa buuxiya dadkan la yiraahdo gabooya oon annaga ugu yeerna gabooya iyo yibraha dadkan ugu yeer dadkaasaa buuxiyey maxaa yeelay afkoodana waa laga nabadgalay adinkoodana waa laga nabadgalay soomaaliya wax dakana aanan ka gelin qabiilka keliya een dakanaha gelin war xitaa jareerta way gashay xitaa reer xamarka way galeen qof aanan gelin maanta oon dakana gelin oon dalki iyo dadkiisa ka gelin ciddaasaa ka jirta haddii nasab maanta uu jirana oo nasabka foom la buuxiya uu leeyahay waxaa buuxiya dadkan la dhahay yibraha iyo dadkan la dhahay gabooya kulley way iswataan waa daday soomaali ka tashatay marka nasabada idinka aad isbadaysaan soo ma aha nasabada aad ku tashan weydeen soo ma aha nasabada idinka soo saari weysa hal oday oo caqli leh ood isku wada ku daba feeshaan soo nasabada ma aha tan idiin weyday inaad ma waxa laysu laynayo oo laysu dilayo ayaa waxay tahay nasabadii no ma aha ee waa dulmiga la galay cawaaqibta ka dhalatay wey xaqiiqa haddii aad rabtaan dulmiga aad gasheen kibir iska adduunkaana xataa lagaagama tagay adduunka lagaaga jaasinaya siraad asalaamu calaykum waalaykum salaam walaashay siraad soo dhawow waa ku salaama garam garam haddaan kugu yeeran hadda adaa meesha ku qoratay aad baa kuu salaamaya inaad kusoo celcelisaan ba jeclahay ba weliba maasha allah horta inaad yar aad baa u mahadsan tahay anugu kuley fakradahaaga in badan waa dhegaystaa nin soomaaliyeed oo kuley markaas wixii jira ka hadlaataa laakiin marmar bay kula sadbaxataa bahashu moogtaa waa runta aniga bini aadan baan ahay macsuub ma ahi malaa'ig ma ahi waan dambaaba khalad waa iga dhaca carabkayga deelkhaaf wuu ka soo baxa dalab wuu yeeshaa laakiin bercentage baa waxa lagu qiyaasaa bercentagekaygu ma aniga qabaa'iladan cayaa ma qabaa'iladan iskala weynahay ma soomaalidan kala weynahay ma qabiil gaar ahaan ammaana oon ma inta u fadhiyaa intaa inaad igu qiyaastaa fiican maya bercentagekaaga aniga intaa kugu bartay kolley nin soomaalinimada u hadlaa tahay wadaniyadda iyo markaas wixii kolley dowladda iyo wixii waddanka soomaaliya dan ugu jira taageeraa tahay laakiin haddaan kula kaftamo maadaaba aa nin wadaniyada oo wixii wanaagsan oo dadkii waddanka qofkii wax u qabanaya iyo dadkii maaragtay dowladda soomaaliya dadkii maaragtay taageeraya aad inta badan u badan tahay maalmahan puntland baa waxaa jooga madaxweynihii soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa ka socda arrimo aad u qurux badan oo sidii markii la doortay maaragtay soo dhoweyn qurxo badan wadarinima muuqata qalbi wanaagsan iyo dad dowlad u bislaado oo doonayaba muuqata marka qoraaladaada markaa ciwaankooda fiiriyana waxaan u jeedaa fanland iyo buuqland hal marna adoo xitaa dadka shacabka ammaanaya oo dhahaya maasha allah war halkaas arrin fiican baa ka socota kuma aragna taas waa kaftan midda labaadna waxa weeye walaale
horta anigu waxa la dhaho qabiil ama midgaan waxa la dhaho aad baan uga soo horjeedaa runtii. waxaana jeclaan lahay maanta inaan weli isticmaalo inay tahay dhibaato runtii aad u weyn, iyo diin la'aan. dadku waa wada islaam baan nahay, soomaali baan nahay, maxaasna wixii sameeyey macnaha jaahilnimay ahayd, in naarta laga weynaaday ahayd dulum. aniga hooyaan ahay, gabar baan leeyahay alxamdulilah, gabadheydana dulumkeeda si aan uga dulqaadanayn baan, in gabar soomaaliyeed oo kale la dumiyo aan ugu dulqaadanayn. laakiin anigu waxaan u jeeda ninkii iyadoo dadaal la sameeyey oo weliba intuu fakaday aad meel u fog Ismaaiil laga soo qabtay, dowladduna soo wareejisay Jubbaland oo Puntland kusoo wareejisay, la xiray. haddee inuu xiran yahay oo sharciga sugaya baan aaminsanahay, meel lagu sii daaya ma arag. meel la leeyahay ma aragtay waa lagu dilana ma arkin. laakiin waxaan isleeyahay caqligayga yarka marka adeegsado, anoo aan runtii malugu uu yahay ma aragtay, dee wax qof hadda la sheegi karo, waxaan isleeyahay dee layskama sii dayn karo qofka dembigaas loo, ilaa iyo xadka lasoo qabto, ilaa intaa la raadiyey layskama fasixi karo. laakiin dabcan maxkamad buu sugayaa baan horta anigu isleeyahay, anoo xaqiiqda aan waxba ka ogeyn oo iska fogeynaya. dulmigana walaale macaan Puntland keliya kama jiro, soomaaliya oo dhan buu dulmigu ka jiraa, dunida saddexaad oo dhan buu ka jiraa. laakiin waa in wasaar hadda sheegtay wey, waa in macnaha waxaan aaminsanahay Puntland ma dulmin, oo Puntland oo dhan baa dulumtay. Sheikh Mukaawi ma dhahayo, waxaad dulmay in yar baad dulumtay, intaa yar. marka maanta alxamdulilah inaanu ognaho ujeedno indhaha ku hayno, oo waxaan aaminsanahay wax laga qabanayo haddii alla idmo insha allah, mana ahan in loo dulqaato. Sheikh Mukaawi ani ma aaminsanay nin wiil yaroo shaati fatashaariya inta xirta xoogaal xildhibaan lacag tuugaa kasoo qaatay inuu ku xadgud guro Puntland dhexdeeda, ma aaminsani. arrintaasna waxay ila tahay reer Puntland bay u taalaa, waa sax, laakiin reer Puntland oo dhan baa dulumdana ma dhihi karo. laakiin waa in wax laga qabta. anigu intaasaan walaal isleeyahay fakerkayga. aad baana u mahadsantaa inaadan macan, aad baa u mahadsantaa. asalaamu calaykum. wacalaykum asalaam walaashay macan, aad baa kastood fallaare ila dhacdood durtay. marka iyadoo baan dhabaya maasha allah, kulley khadka way ku jirtaa. aniga markaan horta cabirayo taageero dowlad waa maasha allah, dowladdeeda waa taageeraa. laakiin soo dhaweynta iyo quruxda iyo caleemaha la lulayo iyo waxaasoo idil waxay ku imaan karaan annaga soomaali waynu naqaanaa. ma jiro shacab gurihiisa intaisaga soo tegay meelaha mid kaale farmaajo iska soo arag lagu jiraa, laakiin waa rag dad lasoo abaabulay oo hoggaan leh oo kharash ku baxay oo loo soo abaabulay inay madaxweynaha soo dhaweeyaan. horta yaanan been laysu sheegin. waxa ka dhacay meesha dad isyaqaanaa isa soo dhaweeyay, runta in lasu sheega wanaagsan. cabdiweligaas eraboorka uu furanayo, dantii uu kalahaa iyo ninkii uu kalahaa, in aday riyaalo ila soo dhaweeyay ahayd, waana loo soo dhaweeyay. horta jacayl ma jiro, jacayl horta soomaali dhex yaalla ma jiro. maasha allah iyada laftigeeda caqli kala ah. farmaajo uu soo dhaweeyey cabdiweligaas, waxaa i carogelinayso oo i qiiro gelinayso oo damiirkayga uu la dhaqaaqayaa in nin shacaba ama gabar shacaba lagu xadgudbayo, haddana xadgudubkeeda aan xaqeeda helaynin, oona xaqeeda la siinayn. waxba igama gelin. $100 adiga ku bixisay, boqolkan kun ee $ lagu bixiyey, baabuurtaa laysa soo daba dhigay, sawiradaa lasoo sameeyey, hablaha calanka laga soo wada safay, barxaddaa la sharxay ee la xardhay, waxaasoo idil ima farxad gelinayaan. waxaa i farxad gelin lahayd maanta markuu qof shacaba oo Soomaaliyeed oo sax oo Soomaali ah oo maskiin ah oo dulman oo xaqiisa helaya, maalintaasaa farxaddeydu ay dhacaysaa. ma dhacaysa farxad lagu keenay $100,000 baabuurro iyo dad la isu soo baalkeeyey. marka adeer qaabka ay usoo dhaweeyeen maamulka madaxweynaha dowladda Soomaaliya way ku mahadsan yihiin, sidii madax isu soo dhaweeyeenaysa isu soo dhaweeyey. wadabooda shacabka, aniga shacab baan ahay, ima quseysa farmaajo iyo qaabka loo soo dhaweeyey, ima quseysa. waxaa i quseeya ninka shacabka ama gabadha shacabka, xaqeedi ma helaysaa? dhulkaa ma ka helaysaa? meesha Soomaaliya ma ka helaysaa? madaxweynaha laftigiisaan ku eedaynaya. xaaladahan way yaalleen, hortii kuwa kale yaalle, waxaa yaalle gabdhihii aan kasoo sheekeynayaa yaalle, wiilka maxkamad buu sugayaa la yiraa yaalle, gabar baa hadda Turkiga loo qaado taabid uu qaaday oo ilmagaleenka xabad lagaga dhuftay. xitaa Puntland ma kala hadlay, ma weydiiyey madaxweynaha laftigiisa in runta laysu sheegaa fiican. farmaajo laftigiisa ma weydiiyey, waa isaga garoonka furaya, jaamacaddaa ka hadlaya, inta ka hadlaya, ma isaga laftigiisa ma weydiiyey, bal dadka xabsiyada ku jira iyo sharciyada sida cadaaladda ay u shaqeysa ma weydiiyey, intaa laftigeeda ma weydiiyey.
marka aniga caleemaha la lulayo 20 kun 30 kun oo dollar ku baxday ima farxad gelinaysa ee wiilka maanta reerkiisina ka cararay isaga iyo walaalihiiba la raadinayo ee dilka toogashada lagu xukumay ee waliba si cadaalad darro loogu xukumay kaas ay cabsi gelinaya kaas ay khalkhal gelinaya kaasana damiirkayga hoos u dhigaya kaas farxaddayda hoos u dhigaya ma farxi karo marka gabadha walaashay inta baan ku qancinaya dawladdeedan waa taageersanahay inaan dawladdeeda taageersanahayna maaha cadaalad darro walba inay sheegto wax walba oon fiiriya bis calanka buluugga ahoo lulanay iyo hablaha isu soo baxay soo dhawow ani soo dhawowd qaaday may waa inaan eegaa shacabka ilintiisa shacabka booyaya waa inaan eegaa maxaa yeele aniga shacabaana haddii kale waxay noqonaysaa dee inaan qabiilka bisa iskula ooyno marka runta in lasu sheegaa wanaagsan sheekh makaawi qabiil ahaanna waa loo dulmiyey waxaana loo dulmiyey haddana cadaalad ahaan sharci ahaan sharciga maamulkii uu ku hoos noolaa iyaduna way dulbisay qabiilka xataa waxaa laisu gumaystaa maanta oo laisu yasaya oo laisu quursadaa qabiilka laftigiisa gudihiisa kuwii ibraha la dhahayba hadda isquursanaya waa kuwa lacagta isku bixiyey ee isceyrsanaya marka quursiga waddanka uu ka jira ee puntlandna ma dulmin erayga ah puntland maamulka shacabka lama xisaabin karo maamulka waa la xisaabin karaa shacabka reer puntland ma ka istaageen arrintii makaawi siday farmaajo ugu istaageen oo kale ma ugu istaageen shaarac laamiyada bis ugu soo baxeen ma ka dhiidhiyeen ma ka hadleen qalad baa dhacay yeeli mayno ma yidhaahdeen maysan oran ma ka dhiidhiyeen arrintii gabadhii ilmagaleenka xabadda looga dhuftay ma aragnay bannaanbaxyo looga soo horjeeda shaqsigii sidaa sameeyey oo ay weliba leeyihiin no bail out xataa bail laguma sii deyn kara cadaaladda in la horkeeno tiirka la geeyey moogii iyagoo leh weliba la arkay lama arag runta in laisu sheegaa wanaagsan shacabka shacabka dulminaya maamuladana markay arkeen in shacabku uu iimaanka la'yahay uu damiirkii ka dhintay bay waxay rabaan sameeyaan waxay rabaanay ku dhaqaaqaan ninkay rabaanna sida ugu macaan bay usoo dhoweeyaan ninkay rabaanna way iibsadaan marka shacabow duranka idinkaa isku haya ee maamul idinkuma hayo maxaa yeele maamulkaba idinkaa dhisay sheekh makaawi maanta haddii ay u istaagi lahaayeen maanta 200 oo qof ay barxad isugu imaan lahaayeen sheekh makaawi baan jawaab ka rabnaa ay dhihi lahaayeen waxaan hubaa inuu cabdiweligaas meeshaas imaan lahaa uu dhihi lahaa isdejiya anigaana 24 hours idinkaga keenaya jawaabta saxda ah laakiin lama sameyn farmaajana waxaa isugu timid intaasoo gaariya intaasoo habla ah intaasoo wiilo dhallinyaro ah intaasoo gabdhaho wada qorqoran ayaa laisugu keenay adeer alxamdulilah adeer farmaajo kama qiimo badna maxaa yeele farmaajo waad soo dhoweysay waajibkiisi waad siisay laakiin carrada waxaa loo rogaa oo barakada looga qaadaa oo iimaanka looga qaadaa markii dulm iyo cadaalad darro lagu sameeyo ayaa iimaanka laga qaadaa ee looguma naxariisto markay madaxweyne si qurux badan usoo dhoweeyaan runtaa idiin sheego waxaa loogu naxariistaa markay shacabka loogu naxariisto oo cadaaladda lagu xukumo dadka oo cadaaladooda la siiyo markaasaa arlada loo naxariistaa aniga reer puntland in naxariis ay helaan baan rabaa reer somalilan inay naxariis helaan baan rabaa reer jubbaland inay naxariis helaan baan rabaa intaaba say ku helayaan in dulmiga laga tago masaakiinta la dulminayo oon haddana loo ooyneyn oo looma ooyaha loo bixiyey oonan la isaga soo bixin oonan laga mudaaharaadayn oonan lahayn dooni mayno cabdiraxmaan cabdishakuur baa daraad la soo qabtay ilaa garowe ilaa boosaaso ilaa meel walba laga mudaaharaaday gawgawgawgawgawgaw what is wrong with you guys hebel baa wax ku dhacayaan gawgawgaw farmaaja mooshi laga keenaa lalee gawgaw soomaali gobol hebel bahashi baa ka dhacdaa lalee baalkii baa ka dhacaa lalee war ma farmaajo iyo cabdiraxmaan cabdishakuur iyo mahad salaad war ma waxay ka weynaadeen oo ka qiimo badnaadeen in shacabka masaakiinta a lagu dulminayo arladoodii idinkoo shacaba ninka shacabka idinla yaraaday ma mahad salaad iyo farmaajo iyo khayro iyo mooshi laga keenaya idinla weynaaday ilaahay ka cabsadaa idinkaa dulminayaa shacabka runta in laisu sheegaa wanaagsan shacabow idinkaa isdulmiyey naxariis iyo nabad ilaahayna ka quusta waa xaqiiqo inkastoo ilaahay uu leeyahay laa taqniduu min raxmatillah haddana ka quusta intay dabeecaddiinna tan tahay haddiidnan isbedelin wallaahaadan nabad ku nagaynin wallaahaadan naxariis arkayn naxariista ilaahay idinka guuraysa arladii barakadaa laga qaadayaa caruurtiinna iimaankaa laga qaadayaa saaka hadda wiil waxaan arkayaa aabbihiisu leeyay weligii waxba nama tarin see u taraa aabbuhu muxuu shaqaynayaa wiilkiina muxuu shaqaynayaa kulli dulan baa la shaqaynayaa runta in laisu sheegaa wanaagsan
وارير بنتلانو ما كيستاكين أرنتي شيخ مكاوي يا إيدي كروانو كيستاكين وانو سكا صوبحنا محمد محمد ويلكم سودو رونتا لي سوشيال يلا يا غبن ارلدا وا اسكو دولمينيا ولي بو حالا دولمينيا دك مساكين تي او حلال قودتدا اهي اي ايمانك كو دنبي ايا لا دولمينيا غبويا يبراد بحسينو كرتوم حسين بل واحد كم مشغول سنتها أرك والشعب كي ما أنت اللي ربي إني لو يستاجن شعب كورال كذا دي مناي يدي إيه بحد وحيل لا تاجن تها واحد ليه ما أنت أن أدودي أن لا حق هذه بالو بتوتي عدالة به هي لا إين أن لا يدي إيه بالي بس سومالي بعطاه هرت ولا لو أدو قربة سومالي كبرتها look how deep fool we are سيدا هرت الدقن نمدا يا إيه عقل حمدا ماشي أي deep كنوعش إيه قبل هرت انت هاسي نجم مريسا ورب انت ابو حانكو يري اغلاق خيب قادة هدي عدالة جرتو هدي انك انو دولمين هدي نالا دولمين اي يا انا دولمين اي يا يبر يا نصب يا بحي هدي نصب لي منا ايغا جواب انت سوى قرأ كومنتي على علينا عبد عبد خادر عبد ابراهيم عبد خادر السلام عليكم يا ريكان ورم سودو برالا برنامج كي نمسو انتا حوغا كل النواية يا مانتي السلام والفا الحمد لله أريكا ورمبا بيلم قدالي أرجعها يا ورني أول في عين محاك بتال قف جيف عمله أول اللي ساي ما في عن تهرتة ما في ما تقطع بتال مجيف حتى نسوق يا سلاس صبح حتى نسوت حتى نتبتي مركا وواجي فانية يا إيف إيف هندوراي كار هندوراي يا قرم قرم ورم هاي ما شاء الله ما أفهمين كلمة هكا ما أفهمين كلمة أنت بريام وبكاء هذا لازم بريام سو مالكي بس ذي مالي ما يا فرح ويك هذا سو مالي ما هتنين أديك لفت لا قد أفك ما يقع دم بيجا كجلايات كم تار أفك ما يقع رح وين ملا أفرح وين لما دا وأف سو مالي أسمع لفت جيسي هذا واحد يلا سو مالي أتقوه النساء that means ما يقع سو مالي ما هم يا مرك ما يقول لك مسك هذا معناها ما هو ولا يركو عشان ما من هلما ولا ولا انا ما هو سين هلما افكر بك هذا لو ما ما سيك هلما انا سكفتن لي سكل حالتك ورم ورول في لي اي دي هذا اللي في لي هاي هذا هو برنامج كان انك لقيب قادوي رد بدن او افكو مايك الهي نصيب ان سينه انك سامنے كجرا ريت بولا نوب لاي نوي اني الهي كو عقل بدن اني عقل الهي نسيه نوب لاي نوي بولا اي انا فعلت ني خير والله فاين الحمد لله والله برنامج هنو مقالا انا مركا سلامت لي سو مالي شي كذا ما يبغى مالي الراي سلام سلام الله هاي سلام الله برادر ما شاء الله شخصي حيقة سميرة حسن قفل السوق بتبالي اوكي كومنتك كا عاي تمام نصب متين رونتا دا يلي شي قدب كينا سو مالي دا نصب هداتيه نصب دا وحي كجرتا إن لا إسونا حريست إن إلهي لغا عبسد محايا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إسكما قرين كرتان آية دا قرآن كسارة أردو الله تغيط قرآن كايا كتان كبحيا جوتان قاتب إن كويسا وات كسعن لادين آية دا محايا لوحيت إن أكرمكم عند الله أتقاكم إلهي حقي سقفك إن كوكو عبسد بدن أيا إن كوكو شرف بدن ورما كعبسد لا إله إنت إلهي ما إن كوك دارشي إلهي ما إن كوك دارشي دات كينا كومنتيك كعايتا مايو دات كينا كومنتيك كفاعة أهو قبيل كاغا انت اد جعشا هي انت دينت اسلام كجعشا رنت اسو شيغا ما اس عبرتي ور قلبي كاغا دي بيسو نوق اس ددمي رنت اسو شيغا والله او بالله او تالله قبيل كانوا جعلنا ما هي لما انت نين وداد هدي ودادا لو غل هيست او ديب لو جيسني كما ديدينين كما دغالمين نين اهل الدين او ديب ديب لو ديب لو هيست دان ارن كما ديدينين وحان لينا اوي يو يا هرتي يو كدش او ريركيسي ورسو نين اسلام ما سو دتك اللي يري ورث الانبياء وي سو ما سو نيكا علوم دا دتك اصحابه يو يو نوغا نوغا هري سو ما او قران كده سو غارسيو دين تن سو غارسين اي سو ما وا ما هي رير هبل كان رادين مي اسلام كو انو ولا لا يحي ايات المسلم اخو المسلم اوي
حقيقة كبحين واحد صويدل مركا إن أد قبيلك دين تكجع عشين قرتا رنتا إلا سوشي يقا وناكسا هدي أد دين تقبيلك كجع لاتين محاد سوغا نيسا مركا من نحريس بات سوغا نيسا مايا محايا يعني دين تيهد نحريس تدالك اللو سو دجي نحريس بيهد الدوم كان دين تلو سو دجي أو رحمة اللو شاك أو هنون كان لو شاك ودين تا إما هين قبيلك محايا لقبيلك كان ليروي إن أكرمكم عند الله يتخاكم marka ilaahay ka cabsada walaalkiin sheekh makkah uu istaaga reer puntland oo weydii ku jiifta uu istaaga gabadhi walaashin ee heeday shalay xabada lagu dhufto ilma galeenka looga dhuftey cadaaladda la tiigsada ku dadkan dilaaliin way aniga waa idin sheegaya gaaska caloosha weyn oo meesha fadhiya maanta wuxuu ku qarash gareen karaa farmaajo inuu soo dhaweeyo 200 300,000 US dollar wuu ku qarash gareen karaa laakiin inuu hal qof oo shacab cadaaladda uu helo oo uu cadaaladdiisa helo oo uu xaqiisa helo بقول دولار كم قرش قرينه كنت إن لسه شيء جاوا ناقص ما أنت وكو قرش قرينه يا إن ما أنت موسب به إن تتجا الله صو ولا هذا الله صو فرو هشيان ودل كسيد اللي كو قدر لها إيكو هشيان إن تاسو مليون أو دولار وكو قرش قرينه يا كم قرش قرينه يا إن محكمة اللي كو سو تاجو ويل أما جبر دم بكلاي إن اللي كو سو تاجو كم قرش قرينه مرك إلهي كعب صدا وحالي رم كلال إنه جيرو بود بودي isaga ma boodbootin wala boodbootin gaaska daalumka ee dadka iibsanaya ee dadkii ee midgaha iyo u kala saaray dad nasaba oo asaga ee hukumkina u haya oo ninku rabana dil toogasho ku xukumaya ku rabana hoteelka caanaha ku dhamaadahay adeer uu istaaga idinka doortay idinka dhisay hadii kala cawaaqib xumada ka imaaneysa dadkiinan masaakiinta leeba ku dhaceysa hadana oo barnaamada ku qeylqeylinaya farmaajo la soo dhaweey wax qurux badan ba ka dhacay Puntland waa lama ilaawaan waa hooyada dalka farmaajo lacag u dhiibaa lagu soo dhaweey runta hadaan rabtaan qarashu asaga dhiibtay uu yiri hilib hal laygu solo gabdha iyo wiilan hal laygu soo kireeyay ee kooxa ii damaashaad iyo baabuur hal laysa soo daba dhiga uu yiri ayaa lagu soo dhaweeyay adeer ee gabadhii la toriyeynay iyo ninka midgaanka ah maskiinka oo dilka toogashada reerkiisa oo idin lagu xukumay farmaajo cabdiweligaba maxay ka yiraahdeen ما كهذين ما يرادين أو حقيقة حقيقة كده بس ما هي كي يرادين هل إري أو كي يرادين ما يجي يكرتها أديك ما حكى قال نقد أحبه صاحب وعلى الأياد وأكوان ووعن شيء كي ديجي ديجي مسكين إسكا عايتن شعب كان كلا إني كواركانا عن الربا ولا كلا دقون سيء أديك كوا أقول لي تاتا مركو كم عاية أديك وعلى بالك كم ده لكن إيمان بلاتا إيمان كا كادو دمير كنوا إبر وحبك كوجو مهري المرك أنجا دمير كنجا نول بالليا بنتا وحد أمة ليس دتك دمير كود نول إني عليهم ورمها يجا حلالا دتك دمير كود نول يها حلالا رد كوشة جينا ورئيسو جيد بالليل إليها قفنا مارك فرطون قفل قبر لي رادان نركين يركن هذا إسماعيل حرسي سند إيه صوره وأقصو قبنا يا كم هيو أنا بره بدت يقلا كيبات هذا الكيو بيقلا هذا annagoo idin baa wada dulleysan waan dulmannahay haddana wadadina loogu naxariisan lahaa ma hayno alla ka cabsiga ma hayno inagii baa isku maqan midka hadda aniga wacilka igu sheegaya muuse biixi ma yaqaan gaas ma yaqaan waxa uu la calaacalay uu walaalkii oo shacaba u caayay uu hooyo islaameed u caayay waa un bas muuse biixi madaxweynaha ahaado waa qabiil reer hebel muuse buu ka dhashay hataagnaado hebel farmaajo weeye sidaa iyo sidaaha u noolaado waa maskiin daciif ah dantiisina ka tegay isagana lagu tutumanayo berigu la soo istaagaya ma waxaanu ku dooranay inaad hooyayaasha yada sidaa yeesho war shalay miyaanu ku dooranay war maba aadan dooran ee adigaa isdulleeyey doorashaba kaamuusan rabin ee codba kamaadan lahayn xaggiisa ee adigaa isdulleeyo dullinimada isku qoray adnaan ismaaciil xirsi ee markan ima yahow shacabkiina cadaaladiina raadsada markii nin shacab dib uu ku dhaco istaaga barakaatu waalaykum raxmatullahi wa barakaatu Adnan Ismaaciil Xirsi walaan culus baa tahay xaaladda ka waramo ma sha Allah brada aad iyo aad baan fiicanahay brada soo dhaw wallahi alxamdulillah amo iska fiicanahay anigu waxaan amo qoran lahaa horta Soomaalidu waa shacab iska caybatay bunooday amaan ma garatay imkada hadda quraan soo dhigto quraan ka hadashid ma garatay waxa arkaysa qaar ku caayay ma garatay هذا حديث كهل ليش؟ واسيد هاي
dad baa iska noqotay dad ma garta المهم waxa weeyaan waa sidaas anigu tabcan anigu nin gabooye baan ahay waxa la yiraahaa waxaan jecelahay markastaba inta ummada Soomaaliyeed runta u sheego ma garatay Shamsiddiin waa nin waxa la yiraahaa ummada Soomaaliyeed wax tarayay horta niman baa jira ummadan wax tara oo la dhibaday waa adiga ogtahay culdoon oo kale waxa la yiraahaa nimankan ninkan la yiraahaa Shamsiddiin oo kale iyo niman kale ma garatay laakiin ana ka shakhsi ahaan gabooye markay noqoto waxyaabahan la yaabno dad kale oo Soomaali aan isku mid aanahay isku finnahay waa la garab istaagayaa haddii dhibaato ay ku dhacdo waa loo banaanbaxayaa haddii dhibaato ay noqoto waxa la yiraahaa xaqooda waa loogu doodayaa haddaa gabar loogu kufsado qabiilada kale waa loo kacayaa ma fahamtay laakiin anaka waxaa u malaysaa nio tayada markay timaado ma garatay waxa lagu odhanaa nio qabyaalada nagada ma garatay marka anigu waxaan oran lahaa dadka miidiyada ka hadlaya Shamsiddiin oo hadlaya anigu waxaan oran lahaa ninkan maanta wuxuu u baahan yahay waa gurmad buu u baahan yahay oo ninkan wuxuu ummadda Soomaaliyeed uu qabtay waa la ogyahay waana la ogyahay sheekadan 190 intay dhinac siyaasadeed ay ka dambayso ma garatay sida imika cudoon oo kale oo loo baabacsanayo waayo madaxda Soomaali joogta ma ogola nin shacabka oo caadi ah intuu ummadan wax taro nin kastaba wuxuu doonayaa isaga intaa la soo maro isaga intaa waxa la yiraahaa fasax laga qaato intuu isagu ka qaadan karo amba dowladda shukusheega ay sheeganayaan intay wax ka qaataan hadhow tolana shacabka 190 intaani waxba gaarin ma garatay sax marka anigu waxaan oran lahaa ummadda Soomaaliya imika aniga xagay daawanaysa waxa weeyaan ninka Shamsiddiin intaanu gabooye ahayn waxaa ka horeysa waa nin Soomaali buu ahaa waa nin Soomaalinimadiisa aaminsan maalinta weynu bay dadku kartay marka dhibaatadan ay ku timi intuu yahay nin gabooye ah oo yibarka ah ma garatay taas waxay ku cadeynaysaa ninkani nadaafadda ku noolaa iyo ummadiisa Soomaaliyeed siduu ugu jeclaa marka anigu waxaan ka codsanayaa ummadda meesha ku jirta inta la iska daayo afmacaanka iyo waxyaabaha oo ninkan si fiican loogu gurdo loogu gurmado oo waxa la yiraahaa dee qofkii dhaqaale ku caawin kara qofkii masalan Puntland xukuumadeeda cid ka yaqaana oo la hadli kara boqor burhaan amba cabdiweligaas amba waxa la yiraahaa maxkamaddan soo saartay anigu waa first time aan arko maxkamad nin aana la qaban nin aana dembi la geysan isagii shan nin lagu xukumo ma garatay hadhow lagu oranaya waxa la yiraahaa waa hindaya dhaqan laana dhaqanka Soomaalidu waa maxay maanta gamgamo haddaa maanta cid aad dishid adiga lagu doonan maayo waxaa la doonanayaa familigaaga ama qabiilkaaga ninka ugu fiican ee ugu cilmi badan ee ugu dhaqaale badan ninkaasaa la oranayaa soo joogto waa xaqiiqsaas inaan soo nahay marka waxa weeyaan dowladahan meesha jooga ee dowladahan Soomaalida noqoto ama Puntland noqoto ama federaaliga noqoto waxaa laga doonayaa iyagu laftooda intay cadeeyaan ma dowlado dhab ahba mise waa iska suurad oo qabya meesha waxaa iska wata salaadiin iyo odayaal baa iska wata waayo arrimahaas oo kale markay yimaadaan waxaa lagu oranayaa odayaasha soo dhex galaan odayaashii dhaqameedka soo dhex galaan qadiyadahaas oo kale waa inaa kitaab la keenaa lagu dhaartaa waxa weeyaan meeshii ma dowlad ma ka jirtaa mise waa iska bahbaha mise dowladahan imka fuudan oo kale ma hal famili bay u taagan tahay oo ma jirteen la yiraaho amba harti ayuu taagan tahay oo hadday gabadh harti ah dhibaato loo geysto xaggaas laga qeylinaya hadday gabadh wiil waxa la yiraahaa uu yahay harti ah waxa la yiraahaa waa loo mudaaharaadaya ma garatay marka waxa weeyaan sax bilcad nimankan imika samafalka ah ee maanta soo baxay waa niman ummadda Soomaalidu daacad u ah ma fahamtay waxa weeyaan ummadda Soomaaliya intay kala garato ninka wax taraya iyo ninkaana wax tarin ninka maanta gaajadaada amba maanta abaar ku timaado ku garanaya oo wax ku qabanaya iyo nin waxa la yiraahaa maalin kastaba sida imka sheegay si leedahay farmaajo waa la soo qaabilay lacag badan baa laga bixiyay anigu waxa la yaabsanahay farmaajada waxa loo qaabilay farmaajo waxa loo qaabilay farmaajo waa nin madaxweyne ah dhulkiisa Soomaaliya meel kasta buu tagi karaa maada Soomaaliland dabcan waa la ogyahay Soomaaliland mushkilad baa dhex taala laakiin meel kastaba uu tagi karaa isagoo aana u baahnayn soo dhaweyn dee nin qariiba ma ka aha dhulkiisa anigu waxa la qarashka imika ka baxay ciidanka ka baxay matruulka ka baxay dad masaakiina baa wax lagu caawin lahaa ama maalin abaar ay timaado ayaa wax lagu tar lahaa dadka masaakiinta intaasoo kun baa imika ka baxday intii yareedo imika waxa la yiraahaa farmaajo buu taani ma fahamtay
طلبات عنصرية نبي كم قطايو أضيقي كهري مركو بوتلان تجي عندنا ما يصبح المكرتي حتى على كيس الصومالي عندنا ما يصبح شنو على كبوتلان بالوقت الشرطي وقبيالة عد أو ماشي كتيرتا ما فهمتي فرماشنا على كيس الصومالي الوسودي ما كان حويان بين باي بدن كيس الصومالي ما تشي على نك رنت أشياء قام كسر ذوق عليه ما كان هذا الشيء ولا قعاية ولا قماعي ويا رنت كهذا شاب بدن كان حقيقة تهبطها ضد بروح كمودي يعني ما أنت هذا بالصومال السوق قادت أنت الصومال عند عدوى هاي وساق ولا أنا عبت هاي نبى ضد ما كنا أحسن حتى يمكن الصومال اللي ترى هاي ساق بعيرة هذا بوتلان كهذا الشيء مشرتين بعيرة يعني واحد كنا أحسن دول كان هل في ملي بس كله وضد إسكاب يا رب ومسكوا ضد بوت هذا تروح كورنا الصومال بعنا هاي مركي أي ستيد وحيابه ينط أكو قب ستيد وحكا قب أحسن يا والصومال بعنا هاي الصومال ونم بساس وراء ما هو وراء ماشين واحد شفت حب بالسكوت شيء كنا يا waxa la isku sheeganaya hubba la isku sheeganaya anigu waxaan aaminsanahay maanta anagu hadan gabooy oo aanahay sida dadka kale isbaarada aan dhigan lahayn anba dadka aan ka ku kasiin lahayn anba laakiin anagu waxaan nahay diinta islaamka yaqaana oo aaminsan maashaallah waa lagu dulmo aakhiraba ka qaadanaysa dadka ayagu waa dad iska nabad jecel Soomaaliland way deegan waa lagu qaldama Puntland way deegan waa lagu gafa waxa la yiraahaa xamarta waa lagu dad badan oo minority lagu sheego jiray weyn haday noqoto gabooy haday noqoto cid kasta waa lagu dulmo ma garatay أو الدولة ده مكبر ما تها الدولة ده صار يعني مركب وحلا قايب صار إنسان قايب سجى يعني أنا وحبله أقولين مركانين أنا مدح لمدي أم بدو ولدي مدي أنت كتري سيد أنا وحبكو أقولين سدو مركان نفط هذا أنت لكون ولا تدمشي أم بدو بعطيك قوت ما هذا سدو كو أقولين أنت كهذا شيء هادو يسجي هاي بوليس إن ولا أنا كهرت مرنبة إد ما صار يو قبل أما مدح النقضي أما أميل مامو المدح النقضي قبل قف إبسرية أما عدالة درك حكومية لما يابي لكن الشعب يجي إسفوجينية يجي إسدلمينية وهذا عدالة درك دي تم ما تطلقوا ولا سمينية وهذا من السنة سو استعجل إنه سو جيت سنين ده كاس الله يابنا مركب ما شاء الله جمجمو أنا بمرمر وحي رام كرايسة ما قال جمجمو هذا سو ماله بكهندس ما قال جمجمو هذا سو ماله بكهندس أنا بمرمر وحي رام الحمد لله هرت إلى هيك جبوي هرت هبنا مو سينين لقالوا حوق لموسيني وايا دواء كمان تحل بانك أركسي نكن شمس الدين المادير بيه المقرطي إلى هاي دقالة يربو تسيي ننكي دتكي عاوني مساكين تيسي عاوني دتكي مساكين تأسوري صومالي أوردن ما شاء الله أي تعلاطي واكا أوديك سنية وحالي إلى همانتا أوديسي مقرطي سأقول لك ما يابعين بإن جي أو طولير نكا نغا خارج انتا بابكو سينينا والله عم ما أشر واسك السياسة بقى صعوتها بقرتي ولا أوجي هاي مركا إن شاء الله نكو حرجينينا دتك وحالي راها إن وحالي راها دتك إن إما كدوني إتي واحتران شمس الدين وأنا بلوبان برنامج قرمد أه ورسمي أه بيجيش كذا كبلوبان أو وحي أودي كران وما نكن إنتي وح يعني دقالها دين قتيلة مقبل جسبي ما قرتي هذي محكمة دو أي تراها مركا دمبي ولا عافية مقبل قربة وأنا وحي لو ديارية ما قرتي marka waxa weeyaan nin hadda adaa saluu ha hadda waxa laga bixiyaa qof nool adey ninkiiba dil toogasho lagu xukumay wada xukumay yahayba horta xukunki waa in la laalo sax xukunka markii la laalo ayaa laga hadli kara qofka in mag laga bixinayo ama in maxkamad si cadaalad loo soo tiray oo hadii kale dil kale lagu xukumi rabo bal hadda kan dhacay in la laalo u baahay sax waxaan laali kara aniga tayahanteeda shacabka reer Puntland inay istaagaan qoraxda isugu soo baxaan أين جواب ويديان وح وكل عاي إن شنن أو هل رجع كترس أو هل في ملأ لقط لو ن ن ن لو توقت هل من أول الدليل فلأن أنت أوراديان ولا عم وصاد إن شاء الله نكون حرجيننا عمو أنت وحنا إذا ما ضار مقرتي إنك نوح تعالى إن شاء الله تاجرسين تسيم وتسين ضد ولا في الآخر كده ولا لبا النهاية سو ما ربع سكون النهاية مقرتي مركا وحنا إنكم تعيشين إنه يعني عدك الصو الصومالي ما أنت قبيلهان إنه قلتها غيرتو أم بين قو قرب استأكتو ما أنت قف كسوي دواعته كل عكرتها وحلي لا هاي مرة سيار ربي قبوي سلاه قبوي مكان عمو خط بيت دوران كي بابا تي حاسد نبدي بابا تي قف والبمارك تي عزور نبدي بكوينا تي مركا ما أنت وحيب مرة سابا يا ربي قبوي إلهو قبوي نقدك بيه مرة سابا معاد صوتي اللي تتكار نصابت اسبري 28 years in the Burbursa. How do you say Jedin Lay?
الو ما شاء الله وسعك ما شاء الله نين ادي ادو عقلي بدن ترانا وسو جيري لا تلدي ستات قات الله انا قد كيل عبد الفتاح جمال دد باي دهي دد باد عايسا ورقفنا ما عايه يا رونتان شيغيا سومالي رونتي عايبه ان نقطي war hadaan ku iri inna akramakum inda allahi atqaakum ma ku caayi kuma caayi hadaan ku iri nasabadaad sheeganaysi maxay dalkaaga kuugu dhisi weyday ma ku caayi kuma caayi hadaan ku iri dadka nasabka waxa lagu yaqaana calaamadaha lagu yaqaana waa dad tashta oo ismaqla oonan isdulmin hadii aan ku iri ma ku caayi kuma caayi de inta hadii laga waayo maxaa dadku eedaysa adiga iscaayaye qof annaga aan caayayna male qofna lama caayayo ninka wuxuu yiri annaga waan midgaan baana laga dhigaa waana la takooray annagana ma takoornin hubna ma haysano waxaa ilaahay uu ku mahdiyey weliba in ilaahayba uusan siinin hub iyo hanti badan maxaa yeelay wuxuu yiri halkii inoo naga mid ahaa oo xoogaa yara dhaqaale yeeshay wakaa buu yiri ninkii samafalaha aaba ilaahay ku karay marka cidna macaayeen umanaan soo gelin inaan qof shacaba oo walaalkay aan meeshan ka caayo laakiin caadaqaate oo dullaal ah oo aanan ilaahayna ka cabsanin shacabkana aan u naxin inuu hargeysana madax ka yahay puntlandna madax ka yahay hirshabeellena madax ka yahay khaatumana madax ka yahay taasaanu qiraynaa annaga beenna ma sheegayna oo jubbaland ka yahay dad walba maanta madaxda sheeganaya oo madaxday ka quruunsan tahay iyo shacab daciif ah oo mafakara ah oo diintu ku yar tahay oo maxay aheeday aanan is-ogeyn waxa ay yihiin aanan is-ogeyn raqda meesha ay yaallaan aanan is-ogeyn haadda cunaysa iyagii isu faanaya oo ilaahay anigaa ina reer hebel ah anigaa ina laandheera ana ina laan kuus ah marka ilaahay waxaa idinkaga baryayaa inuu ilaahay iimaanka idinku soo celiyo maxaa yeelay sida aad ku socotaan maalinba maalinta ka dambaysa wax ka xun ayaad arki doontaan maxaa yeelay wax walba waxay leeyihiin cawaaqib ka dhalata waxyaabaha wanaagsanna waxay leeyihiin abaalmarin ilaahay uu qofka ku abaalmariyo ama ummaddaa wanaagga samaysa uu ku abaalmariyo ummadda xadgudubtaana alla wuxuu u diyaariyay cadaab adduun iyo mid aakharaba cadaabta adduunyay ka mid tahay in dhexdaada lagugu dulmiyo dhulkaagi lagugu dulmiyo dadkaagi dhexdiisa lagugu dulmiyo oo si cadaalad darra'a lagu xukumo haddana cid ka dhiidhida lagu waayo waxay ka mid tahay dulmiga la galay ka mid tahay cadaabta allay ka mid tahay cadaabta adduunkay ka mid tahay gabar baan kuu soo qaaday iyadoo weliba kilib laga duubayo oo kiliyaha toori laga gelinayo ay leedahay idil war walaalayaalow nafta iga qaada ayaa puntland ku nool ilaa hadday nooshahay dadkii kufsaday baa nool way caweynayaan way sheekaysanayaan telefoonadii bay weli haystaan khadkii iyo internetkii bay ku jiraan si free ee bay wax ragoonayaan kii shalay gabadha xabadda ku dhuftay hoteelladu caano ku cabayaa markaasaana la leeyahay xabsi buu ku jiraa xabsi buu xukun buu sugayaa ilaahay ka dhabay inuu xabsi ku jiro xukunna sugaya umaba malaynay shacabkana arkay dhexdood in qof dembi galay lagu xukumi doonin balse hadda mwakaa nin baa shan qof asaga la dhalatay iyo asagii ayaa waxaa lagu xukumay dil toogashaa cid kasoo bannaan baxday male markaasaa aniga afka laygu hagaagsanayaa laile madaxweynihii baa si wanaagsan loo soo dhaweeyo intaa laga bixiyo holqubaxaheeday madaxweynihii qaranka waa lagu sharfayo ibla stress baa la dhigayo laa shukran calaa waajib madaxweynaha waa madaxweynihii dalka xitaa isaga laftigiisaana la sharfin markaad runta rabtaan in magaca fanland aan iraahdana waxyaabaha keenayay ka mid tahay xataa isagii laftigiisaana la sharfin idinkana waan sharafnaanud leedihiin madaxweyne dalkiisii ku safraya oo calan fake lagu dabawado ayaad waxaad ileedihin haddana waa la sharfay si sharaf baa loo soo dhaweeyey shacabkii soo bannaan baxay calankii puntlandna way wataan kii soomaaliyana way ku labisan yihiin markaasaad ileedahay madaxweynihii baa la sharfay what the hell is going on war ummaddan xaggee loo wadaa caqligii aawe damiirkii aawe mise wixii oo idinba qabiil baa lagu bedelay halkee idinkala caana maashaanu arkaynaa meesha idinkala daadegto hala arko barta idinkala daadegto hala arko maalinba adiga gabadha maanta day kaa maqan tahay gabadha walaasha ka maqan tahay gabar kaley ku maqan tahay berina iyadaa sugaysa halkiina waad u weyday adiga halna uma haysid maxaa yeelay generationka yaryarka dhallinyarada hadda wax baratay ee soo baxday ayaa la rabay waxaan inay xalka raadiyaan iyagii ayaa isu durbaantumaya mid xuno meeshan calaacallan ka dhashay oo life ku jiraan waxaan arkay xataa friends buu ku raadinayaa dhammaantiin reer somaliland haddii aad tihiin dee kilig isoo dhaha halkaa kilig isoo dhaha hawshan waa la wadayaa ee dagaalkaa wuu soconayaa dagaalkaa ilaa iyo bahashii baa la dhaafayaa ilaa kan baa la dhaafayaa xaguu jooga ma taqaan waa qaxooti guribu dabada kula jiraa waa fulay
wuxuu rabaa wiil kale inuu soo dhinto, wuxuu rabaa hooyo kale inay noqoto gablan cunugeeda meesha ku weyd, waxay rabtaa wuxuu rabaa gabar kale inay asay qaado wiilkee ninkeeda meesha ku weyd. Isagii baale waynu noolaanaynaa reer Somaliland u joojin mayno ilaa halkaa baynu dhaafaynaa, Puntland innagaa soo qabsanayna waa la soconayaa. Xagee ku jiraa furun? Kuma jiro. Xataa markuu qofka furunta ku jiro hadduu khudbooyinkaas jeedinayo, hadde waa wiil hoog, wiil dagaalamaya wey, laakiin mid xun oo qaxooti ah oo ismaris cunaya oo jaamka saa bareedka u marsanaya oo biyaha caadiga tuubada ka cabaya ayaa wuxuu leeyahay waanu soconaynaa. Dee reer Somaliland haddii aad tihiin halkaa kilig iga soo yiraahda oo dee qow war caqligaaga ilaahay caqli kuma siinin miyaa? Sida xooloho kale maad u nooshay. Wayaakuluuna kamaa taakulu lancaam wannaaru mathwan lahum. Xaqiiqada waxaa ah haddaad sida xawayaankoo kale u noolaato ood xawayaankoo kale wax u cunto, naar baa ku sugaysa tuma wallahi. Maxaa yeele xawayaanka wax waajib oo saaran malaha, laakiin adiga waajib baa ku saaran. Kamaa taakulu lancaam, kamaa baa ku jirta meesha. Wayaakuluuna kamaa taakulu lancaam wannaaru mathwan lahum. Ufakar sida bini aadanka ufakaraan. Carabkaaga waxa ka baxaya ma yahay munkar mise waa macruuf? Ku fakar. Wiilka aad leedahay ord soco ilaa heblaayo dhaaf ilaa meel hebel soo qabo, meel hebel soo dil aad leedahay, ma robot ba, ma brogaraam adiga aad ku shubtay oo tiknolojiya ayaad ku xaraysay? May nafsadiisa caadiga ahayd ayuu wataa. Miyaysan hooyo dhalin? Miyuusan xaq u lahayn inuu nabad ku noolaado? Miyuusan xaq u lahayn inuu reerkiisa u shaqaysto oo u xamaalo reerkiisa caruurtiisa korsado? Sida adigaba qaxootinimada meeshaas aad ula fadhiisatood baalashalaha u tahay ood baabuurta dadka u dhaqaysa, miyuusan xaq u lahayn inuu nabadda ku noolaado? Markaad adiga leedahay ilaa meel hebel dhaaf, ilaa meel hebel tag, war ninka u tegaya soo wiil kale oo isagana meesha ku dhiman raba maa? Intaad oran lahayd dhiigganaga ha la kala badbaadiyo, oo arlada ilaahay dhiigga ha laga badbaadiyo, nin yar oo generation oo hadda soo baxay dalkii amuu badbaadiyaala lahaabaa kaasa. Ducooyinkii habaarkii nabi nuux uu ku habaaray reer nuux ayaa waxaa ka mid ahaa innaka in tadaruhum yudiluu cibaadaka walaa yaliju ilaa faajiran kafaara. Soomaali inay baaba'day bay ahayd 91-ki, maxaa yeelay dadkii 91-ki kadib dhashay dadka hadda sidaa oranaya wey waa dadka dhahaya meel hebel ha lasoo laay, tuule hebel ha lasoo gubo. Habaarkaas ee kugu soo dhacaya innaka in tadaruhum, ilaahu haddii aad ka tagto yudiluu cibaadaka, addoommadaaday dulminayaan, addoommadaaday baadiyeynayaan. Walaa yaliduu mana dhalayaan ilaa faajiran kafaaran, faajir kaafira oona naxaynin oo madax adag ma ogiyo ma dhalayaan. Habaarkii nabi nuux oo qoomu nuux uu ku habaaray ka mid tahay. De miyaysan u muuqan wiil inta tegay reer galbeedkaa tegay adduun horumaray tegay oo wiil yar isagoo a tegay ku qaangaaray wax ku baranaya oo haddana le dagaal ha la qaado meel hebel ha lagu duulo ilaa meel hebel tuulo hebla ha la qabsado dadkooda iyo iyaga dhan gacanta lagu soo dhiga gabdhooda ha laga soo qaniimaysta leh? Miyaysan ahayn walaa yalidu ilaa faajiran kafaaran, war miyaysan ahayn ilaahay baa idinku daaray ilaahay ka cabsadee? Miyuusan habaarkaas mudneen soomaali 91-ki? Maxaa yeele 91-ki waa la dhaqnaa runta, hadii laisu sheego dad badan oo kale irdhoobo kale cararay 91-ki ayaa isbartay waraa hebel ma aragtay maya, maxaa ku dhacay? Waraa habar gidir ahaa, habar gidir ah, habar gidir yaallaha kuwaan u xagga waraa hebel ma aragtay maya, maxaa ku dhacay? Mareexaan waa, maxaa ka dhacay marka mareexaan kuwii qaxaya ayaga ahayn? Markaasaa la isbartay tuma wallahi in runta laisu sheegaa wanaagsan. 91-ki sidaasaa la ahaa. 91-ki waagaas in la baaba'ey ahayd ma istag, ma kugu soo dhacaysaa? Maxaa yeele faxshiga iyo mashaqada iyo mushkilada iyo carada ilaahay xilliga ay dhalatay waa from 91 ilaa iyo maanta. Runta in laysu sheegaa fiican, from 91 ilaa iyo maanta masiibada dhacday, dhibka nagu dhacay, sidaan isu dulminay, sidaan weli ugu sii madax adagnahay oon ugu bisilnahay, sida weli noogu dhadhamayso, weli noogu dhadhamayso in aan ku sii soconno. War walaalayaalow, miyaysan ahayn habaarkii nabi nuux uu qowmu nuux ku habaaray mid ka mid a walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara, wiilka saas dhahaya ilaa meel hebel ah lagu socdo. Reer Somaliland haddaad tihiin wixiida ka hor imimaada cagta marya baabi'iya dadka wiil kale, wallaahi waa 24 jir, 25 jir, dalkana intuu bursan yahay 28 years, muusan dhalan. Miyuusan ahayn walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara? Runta in lasu sheegaa fiican, runta in laysu sheegaa fiican. Wiil 25 jir ah oo maanta dhahaya dadka halalaay meel hebel ha lagu duulo soo ma aha wiil caloosha hooyadii ku jiray markaa waagii dagaalku dhacay, weliba 2 sano 3 sano kadib caloosha hooyadii galay soo maaha? Miyaysan habaarkaas bannaanka imaanayn marka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara?
ميوسن اهين فاجر كانو دشي كافر كانو دشي ميوسن اهين محايل عقل كوميرا و 25 years old كوميرا دل البحي حتى كوميرا و جوغا قربو جوغا رير غالبيت كو جوغا يونايتد و خو جوغا يونايتد ستيتس اوف امريكا جوغا وحبو برانيا جامعات بو ديكتا كوليج بو ديكتا و شقيستا نبات بو كو شقيسانيا حدنا و خو لي ريري بلا سو بابي ويل كان لبا تاني شجيركا 91 كور موسى نولين كدي بو دشي مي ايسن مودن 91 سوماري اني بابا ثم والله سي لو بدباد ارلد الهي او بدباد حيره ولا يجي جو الا فاجرا كفار ما انت كي وين اودغينا وكان غدغدانيا نيبسني كي دحه وكا هدا ان رير دن ميد كوي شان هدي لغا ديلين وخبا مديميسو حكوميا كي يرا وكان غبدا انت توريي هدانا كفسنيا الكليب كان كدوبيا ميسن دلان دكاس 91 كي كدي بيدشين انك ان تضرهم يضل عبادك ولا يلد الا فاجرا كفار رمت الا سوشيغا وناكس فاجرين با نو دلات ويل لباتن ايش جير او دحاي رير سومالي لانو اوردا سو بابا ميل هبل كو سو بابا او حدر اسك دغاي انو اسغ يحي سومالي لاندر او دحاي رير كا هلا سو بابي كلو مساكينتا عقت هلا مريو او ديغود هلا سو داديو ريرود هلا سو قريميستو قبدا هلا سو فول فولو ويل كاسا سومالي لاندر شيغاري ميد كلو بنتلان اها اسغ رسيداري او دحاي هلا تاغو قبدو هود اي معن مرقان كود هلا اسلا سو كركرو هلا سو ييش نو سو ودا بنين بوساسة يقال كعين وكوجت قدرنا هنا ويل كلور هاد بنت لنا هاد وريلاه كعب سلا وحنا يسد بات وما يسال سوون حريستا فهمت عن ذي شيء ولي جاب أنا جوا حد ربط يقول شيء إلهي وحنا كبر يا إن إلهي يكبر يا في النظر بوده إن الدولة دي تاجيران دولة دي جرت إن تاجيران قبيل كات ربط يقول يا قارب دارود إيوه دارود كمر كلا أركي إن الميلي قالوا دارود حتى عفرين سيد اللي إيوه ده مريحان بالله يقدر يقدر مريحان كي بعد ولا تي مركز دم وحان كله إن بخير دلال اللي يقدر محي الفرماجة تاجر وخيرنا واجع الله أنت دي إيوه دونتا خيرنا واجع الله حاجات إلى آدي دونتا أتبو كويا مية دورن دونتا أدنان أدنان أحمد بدحو أدنان سواقبس سيران تين وان نقارنا قرآن كما ما شاء الله كل وان نقارنا مسكح دي با إبرة دادكي عدنان عدنان وكاير استاقيم حادا السلام عليكم وريا مقول بك قبل الله بين وعليكم السلام وريا وريا وعليكم السلام ما يسرع الله ورالو إله أي سؤال دبوك ومحاقا شاكين أي سواد مستر قرم قرم برنامج كما الله سعود تهرت برنامج كسيسي عم بان الله سعودا لكن محا حلقة دودية ما تسمح حلقة دودية مستر جرام جرامو ده والله صعبة تنهرت أديك هذا كجرا وحد مثلا تاي سو مالي ده إيه نصب يوم بيتجان كلا ليه ده كي نصب هرت يا نصب نصب يا رو تقارنوا يا سرودا حسر واحد مثلا ها واحد مثلا تمحاس سرودا هالنصب نمط فقط سو مالي واحد النصب كل نقطه سرودا هذا منو شيء كرتا نصبني ماذا؟ هاي نصبني ماذا واحد هذا هو تقارنه وعي وعقف كلا وعي قارنه ما هساعد قرم قرم أنا إذا أمها قار وحن أوها قارنه ماها دي إذا ما يجلس هذا تانكوش قرم قرم هاي دي أنا إذا وحن أوها قار أنا إذا أوها قار هذا ما حد وتقار قفك الصومالي وحنا سبيه هاي people who is repeating what I said and marka insha Allah nimba ele bidgan ormate warniyo inta no soo gishid maad no sharaxdid nasabadaada waxay tahay aydan process kaas aan marne si aan nasab u noqon process kaad martay maad no sheeg maxamed al huteni mid kale oo commentiga ka ada ku aada oo fuliga ee cabsida badan ما أنت سوقيش إنه شيء واحد نصب هذا تاعي أنكو شغني. ليبان حاجة ديري. ويلكم سوق بس ليبان. ليبان حاجة ديري. وأكو سوق بس ذي سوق بس. السلام
مصطفى. السلام عليكم ليبان. وعليكم السلام مصطفى. ما شاء الله براد، ما شاء الله. اهلا وسهلا عبد الله يو صاحب كوكا ير ايدي سال ليبان مصطفى يو ربنيو. ها برانش ليك من السعود. ها شوينا اول سعدي وحول بقفك مركي لغا هلو وحبو كسي فوبا قفك نتب انو كسي فوبا لنربو على مده هي ايات اسليده هي مركي لغا هلو على مده هاس ايو كسي فوبا يا انو نصب يا هارت انا دي اهان فايدي جادان تحد ليا ايا مجان وحن نقونا يا مثل او معناها ان لغا هلين اما نصب مجان إذا مدجان نصب كان كويتي قفك قرم ونصب نمو وصاحب نقونا يا مركو على مده لقرها با إنو ياش على مده على مده لو حاتم نقونا يا انت استون صدود توبي تارين وحبان تشاهد يا وإن ده إن ومعناها لده بتبادة عرب تيسا سيدا عنده وحن نصب تو جرني إن عرب تيسا لده بتبادة يجعان تيسا لده بتبادة ومعناها أن أوصدتش قيلين وحماتي تجرى Somalia. Masha Allah. Madam Atri in Arab PC, Yaganti Salagabad Bado, Tasi Waheta, Meneheda, Waba Wihil Lugusha, Islam Nimada. Hayel Man, Salamal Muslimuna, Bilisani, Wayadi. Ali Markili, Navigator Salah, Ali was Salam Luidi. Ya a Muslim. Marka Suriman Salamal Muslimuna, Bilisani, Wayadi. Marka Side Kundada. إن دب إسلام أو بقول كي بقول مسلمة لا يرى هذا وأن السبب من أن وليب أنك كوكا أن وليب إسكو عين كاغا لا ماما أوكاغ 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 لا ماما ما هذا ما يدمغ الشعر ها ها هذا والله مغلى and I have to be able to put the higher left the صاحب وكم هي فون ميا ما كان وحبا سكا نيو نيكر محمد ابو كرلا دا وحبا كا قلدن له محمد محمد الحثيني نيو ما تسوقش هذا ترتاه قد واحد تقارن وما دعانا أسوق بس أكره الله سوق بتوالى لا مرك هذا إلهي كعب صدق نسبت ماشى دي ما طال نسبت رات صدق إلهي هاللون نقوده منافق نمدان هاللقى عرر هاللقى تقو منافق نمدان منافق نمدان شعبك يا مذاح دي بوضع يالك هاللقى تقو وليب أنا جوا حي دمقني سميت ده شعبك بحاي لم المذاحلة والله ترين كراوا وحير عذاب ووأقر كراوا ليه كراوا ووأنجا جوان لكن شعبك الصومالي هذا إدل ما ليه كراوا إيجا جوان إيجا ما جوان ون أنا جا كجيرو إيجا ما جوان وأنا دين دمقني يا وعندي النحية والله هنا هذا ننك شرف بنين والله هنا هذا ننك النصب السنين وحد كن النصب سنتها مثل كعبادة ذحون مثل كالله عبسي قال ليته أيات كن النصب سنتها ترتن كقل أحمد داهر ديق ديق أحمد داهر سادة شو أقول أحمد داهر كم هاي إيه صدر سادة شو أقول سادة شو أقول أحمد داهر وقصوا قبل دورة إن شاء الله ألو السلام عليكم عليكم السلام سود ابو ولا شيء ولا الخي وندو لا يخليك ما شاء الله ما شاء الله برنامج كي ما لسعتي برنامج كي قال ما سعنين لكن كلام كرم مهمية هسه اللي بتجي سوا كلام كرم ما مس ما قعد كلو هانش الاول
أدير الحمد لله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أدير ربطيني برنامج كذي لا تسعد سو هذا نادي إن هل سؤال عادي في السنة هيا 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 يويدين وعنك ويدينة إن يا بار ما يمقل إسا سوى ناكسن سوى ناكسن سوى ناكسن waxaan ku oran lahaa hal talo ayaan adiga ku siinayaa ka naftada ahaan waxaan ku leeyahay in aad erade waa ku kano waa toon faran warsadiga oo xiqsan baan ku daawadaayay miyad universal tv aad si toos ah uga shaqo qashid si aad markaas si toos ah halka ka la socono oo taageernimada iyo cududadaadu ay si badato ka adiga naftada ahaan ma sha Allah wallahi gabar aad u qiimo badan baa tahay لكن waxaan kaaga shaafinayaa TV aniga maamulana waa heystaa waa kan een shaqo aniga aan ka mishaar qaatana waa leeyahay on aniga leeyahay marka een si maxaa igu kalifaya inaan TV min kala madax u ka yahay ka shaqeeyo kana ba heystaa aniga aan leeyahay maya een waxa ku kalifaya universal TV iyo mobile kaaga marka la soo bandhigo cir iyo dhul baynaadir oo isku yihiin marka talada walaaltinimo aan ku siin lahaa waxa weeye wariyo toosa noo noqo markaasi anagana haday taagara noqoto dhankayaga noo dhaafana ku leenahay waayo nin faniya baa tahay nin waxa tahay top wariya nin dhan kastaba ka warrama tahay dadkaagana waa loo baahan yahay af soomaaligana active baa tahay almihi waxa naga gol leeyahay wariyo muuqda noo ahow oo mobile kaaga ka tag markaasi kuwa kamarada kugu qaban doona anaguna waxa soo kaadaa waan doonaa by the life by the way inadero aniga kulli hadaan tv kale shaqo u aado waxaan yeelanayaa tifatire nin kale wuxuu soo qoray uu raali ka yahay baan akhrinayaa wariyuhu waa horta nooca laakiin aniga free baan ahay la ima qoro la ima yiraahdo akhri waxa aniga maskaxdeeda ku jiro dadnimadeeda ay tusto aqligeyga iyo islaamnimadeeda ay tusaan baan ku hadlaa wayna qaldanaan kartaa wayna saxsanaan kartaa balse tvna u burburi maayo ninna loo eereen maayo tifatira hebel la aniga iyo xukumi maayo wakalaan ku haya allah u naxariistay axmed xasan cawke ninka kaliyaatee wariyaasha wuxuu ahaa ku magaca dheera ninka kaliyaatee su-aashiisu aarah lahayd ninka kaliyaatee maalintuu dhintay iyo maantaba la xasuusan yahay maxaa kuu diiday inaad dhabadii cawka aad raacdo ninisi soo saaro aan qabiin la u doodin qaranna u doodin ee batner ahaado oo cadaaladda sugo oo markaasi ilaahayna ka cabsado oo wax qaranka iyo dadku iyo la wada leeyahay soo gudbiya inaad ahaato maxaa kuu diiday dee maxaa ii diiday cawka ilaaya imisa tv iyo imisa idaacadoodu ka shaqeeyay ma xasuusataa aad yaa ma cawki cawka taariikhdu ku xusan yahay waa ninka kaliyaataana gaari karine haye dee maxaa u diiday hadduu ahaa nin la jecel yahay nin magac leh ummada oo dhan ay wada jeceshahay hadduu ahaa maxaa intaasoo meel looga ceyriyey oo maalinba meel ugu hoyday laga ceyriyey oo meel kale u tagay oo looga ceyriyey oo intaa loo raacayay hadduu nin wanaagsan oo la jecel yahay ahaa allah horta taariikhda malaa garab garamo dib umaad raacin baan u malaynayaa cawka cid cayrisay ma jirto cid waxyeelaysayna may jirin cawka nin dhexdhexaada buu ahaa cawka nin codkaruu ahaa cawka ninka kaliyaatee boqol nin u dhigmuu ahaa taariikhdu meel bay kaga taalla cawka inuu yahay very active oo ragaba anagu kolay maan siisteen allah yarxamaye miyaraan ku odhan lahaa iga dhiga ee walow aw dhintay raxmatuljanne laakiin waxaan ku He is my favorite. He is my legend. Waa ku dhaartaa waa jeclahay. Waa legendkayga wey. Ninaa aad ugu dhaarta wey waliba. Waxaaba ka xumahaan ku yiri in hal idaacad uu waqtigiisa retire ku noqon waayo oo la ceyriyey oo la ceyriyey meel walba u tagay. Waxaana keenaya dhageyso waxaana keenaya dhexdhexaadnimada asaga uu yahay iyo jacaylka dadka ay jecel yihiin iyo waxa laga doonayo inuu sameeya iskeeni waayo. Laakiin inaadeero dad baa igu lahaa ninkan aad la hadlaysaa waa oromo maxaabade oromaduna way ina dishee maxaabad kula hadlaysaayo waa dadkiina xasuuqayo waa sidaaso dad baa dee imikaadkan iga lahelehe dee olamaduna waxaan leeyahay waa dad inaga naga mid hadda inaan xumaato ku dheer uu dee carabiya labadiisa daanba isku dhow adigu ka garan garab ahaan maxagaayo oromiya kasoo jeeday inaadeer maya aniga dadka oromada igu sheegaya markay iyaga idgooda sidaa iisoo tusaan inta soo galaan iyagoo soomaaliya idgooda wata aniga horta immigration ma joog
فلايت إما ديار سنو يا تهينا اللي ماله إيميجريشن وما سعده فيزا ما دونا ها مركب واحد الله حيقيو قولوا لي هاي نكري وأرمو نكري واكن وحي كم تاهي قبوية النصب معها يبراهن النصب معها مجارتين نوا النصب إساغ نوا النصب قبوية يو يبراهن إياقاي كده شين دي وادتك انتا يريون وي دتك أرمو إيقو تلمامي ها مالا والا هتشدن عدد يروح بي حاجة كو قدو وين بانو مالا دتك جهل ورع عمالي ولا لي كسو ها دب مالي مالتان إياقا وحون كشيغو دولمي أي سميين آن شيغو أنيقا أرمانا maalinta wax u wanaagsan iyaga u wanaagsan ay iga maqlaana fariid fariid dalaybaana marka labada dhinacba ima gubto ha si wanaagsan waxaan ku waydiinaa aya de abaan kula shaqeynay si toos ah hagaan kugu iman karna meel kasto adduunka ka joogtid fala waxa ku waa ku imanaynaaye walaat ma meesha rasmiye markaasi ka adiga han laga helayo halka aad fadhidin sidaan uga qayb galno oo toos markaasi aanu barnaamijkaaga kula daadihino sida ugu fudud ee aan ku heli karaayo waan kugu haystaa ee ma dii tilmaami kartaa inaad aro kala garab horta idinka yaatihi annaga Soomaali baanu nahay annagu meel kasta waan ku noolnahay hal allaali halka joogtid bal adigu halkaasan jooga iga dhe waan idi helaysa inaan kula soo fadhiisto saacadda waa laga bilaabaa ee amaan isku wadan ba joogin ee haddii aan isku wadan joogin ogow inaan haddana kula joogo oo meel kasta oo halkaasan jooga inaan rare to know imka inaan up to know ku imanayo inaad hadda ma wasla fadinaa inta ma inoogu ekaysid kaliye ma yaanu wada shaashada iska la socon anu wada baan kugu haystaa inaan barnaamijka kula daadiyo waa universal waa diiday waxaan ku nisaa oo kan ku jiclaan doonaa ku si jiclaan doonaa halkaas nootag waa diiday markaas isaanu ku yeelsiino inaad wax kasta oo galaatid aanu fadhi aanu yeelano ayaan door bidan aniga ma member waxa tahay universal ya ممبر يونيفرسال او اني انو اشقاليه رباتا ابسولوتلي ها تدكو ولا مسولين السلام كو جيرا انغو كا ريبوت سبان هاي وحان كو جيرا غدوانيا شكواد اي يونيفرسال تي في وان كو جيرا ماركا اني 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 تي في ادو باهانتا با كو غين كرا غرام غرام هاو داي ملان صاحيبو اني غا شقاله وباهان هدا والله ما ديك دنا شغا دبان كوني مان الله يخليك الله يخليك نو شغا كوني مان ما دبي بدني دا تو حتى ما كان لهي يونيفرسال با ما كا هيو هلكا بان كا هيو انت كا هيو بدني دا سيد اري غير ايغو شقيسا يونيفرسال لوغو شقيسا يا تكرا سيكو امينا سيكو امينا غبر حتى با مغدي غلا هادليس ورن وجيغيدا حتى ايغو امينين حق بعض الأضحي سوني كان كله تتك هاي نوغو شيغي نو هاي نوغو صوبان ديجي نو ويسك بغل بغادة بدن يهينو وحان دينيكو تيران باي ماان تودان كفلقاين ايانو واكو كانو دي ودتكو ودا حلقون تدي حلان لو درين باي ودا هاياني si inagu aynu markaasi de aynu arrinka u gorfeyno inaan adiga ku shaqeeyo ama baad ii shaqeysid de time ka goobta iyo goorta uu ii sheeg basta wax kale hay raacinin waa yahay luuqa hoose iska wareysan goobta waana laga maqli matiri laakiin karam karam anigu waan ku calaysanahay waxaan kugu calaysanahay how many times did I say you isoo qabo you don't answer for me maanta laakiin nasiib baan u yeeshay inaan isoo qabatid waana ku faraxsanahay inaan isoo qabatid walow lecturekii hore aad ka hadlaysay aan ka maqnaayo marka aanan joogin balse hadaad fursad ii siin lahayd inuu aan kula yar falaqayn lahaa waan ka xumahay intii horena kaftan guud inaad aro hayno ahaato inta dambana waa ku taageersanay noolo baan ku leeyahay insha Allah waxaan rajaynayaa saaxiibka sida tooska kugu xidhmi doona markaad si barnaamijkaaga online u ahaan doona inaan ugu horeyn doono ما شاء الله نعيب كركو بس وقبا وهي من دوان الكوارك هي ولا شيء معنا ان شاء الله هي يا كل نعيب كمان سوقبا وهي كمان انكرين
من دا واكو اركي واي ما قاعدان كل اركي واي ما انت واكو اركي وانا كسوقت ولي قبلها اد بان وجعل ان انا سوقت ولو اديغا حتى اسم ما قبلت كو قرين او ساداش وا غول غوشا با كو سوقت بس اد شيك غوشا اي كرم كرم قفي كا دغتا اي قطت بلانا وحنا اركا كله ورنا سوقبا ورنا سوقبا داتنا قفكي هورا او سوقبا تا او كا غايبتا دا سو نقو ادغو ادغو سو نقو ادان كو قبانا يا كوميه كوميه تسك غلنا دي وحا وهي ما حد باد وريا اتاي او ددك ادو دحايسيد ان قفل بديت حقي سيسيدو ماركاسي او قفل با جانس كا او كو هلو سدو كولا شيكايستو او كوغل كولا كومنت غريو دا صحيح او عدالتك ان كو سوقبت فرسوتاب marka tirada qofki aan ku soo qabtay far soo taago sticker far abu soo qoraya beesh ku soo qoraya la marabo sida hadda adiga aad u soo dirto kara loo soo dira qofki soo qabuu kuley waraa ku soo qabtay far soo taaga marka aad hadana sticker buu ku soo diraya sticker buu comment aan u soo diraya not like that sida hadda igu soo dirto kara qofka loogu soo dira waadkan magacooda oday reer abgaala sheegay xuriya Soomaali qaldan buu yiri soo ma wada qaldana qala waruu wala qal wa Soomaali qaldan weeyane halla yaabin halla yaabin codsiga waa la gudbistaa kadibna adiga soo wacaayo qofka sida weeyaan wada hadalku waana ogeyn qoraal uun baa kan iska soo taxtaxayaan saaxiibo wee anigu deela sida aad qalaan hay wariye en ayo walaal ayo walaal qeyr ma ku rajaynaya qosolka adiga dambeysta deebal insha Allah no nabadan soo noqon doona hal iqab qawoon adigu iqab qawoon insha Allah haye wa ku qab qabanaya ku dhuujinaye oo garam garam oo de amaanta waan jecelahay markaan ka baxo khadka aan ka baxo yaramaan billaah aleekum yaramaan haye dakta si raare dakta haye walaa waa gabar fariida qosol iga dambeysay ada dadka qosliya li dhijir wallahi gabar qosol iga dambeysay maasha Allah gabadha hadda barnaamijkan igara ma qayb qaadan maasha Allah hadan barnaamijku qurux bay u yeeshay maxay yeelay wax waxyaabo badan bay ifisay maasha Allah shaqsiga xiga Khalid Umar Khalid welcome Khalid war barnaamijka aanu ka doodayno waa dadkan nasab dhimanka lagu sheegay iyo cadaalad darada Puntland taala oo Soomaali land taala oo Soomaaliya taala oo ku taala oo meel walba taala Khalid Umar assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ya Khalid naahim barnaamijka meel dhaxan uga soo dhacay adiga ina taana wada hadlay ee iga daba geeban neo barnaamijka horta waxaan ugu tala galay ninka walaalkeen aha oo la dhahay Sheikh Makawi oo isaga iyo wiil shan la dhalatay lagu xukumay dil toogasha oo iyadoo xataa dadka caamada ah laftigooda ay ka daadagilaada qofka dii xataa diinta dadka yaqaana iska badan caamada ayba ka daadagilaada intee laga keenay leeyahay waxyaabihiin waxaa loo balbal maxaad kala socotaa nooga sheegi kartaa arintaas xamaad ku aanay wallahi niyow horta aad iyo aad baa looga wada xumaaday Soomaali oo dhan culimi iyo caamo anuu raad dadkaas ka kamid ah ma garatay sa marka sheekhaas kulli waxa ku tar karno duco iyo ma taqaanaayo gacan haday noqoto ba insha Allah waa ku biireena waana dulmi aad u weyn aad iyo aad waa dulmi ma taqaanaa ay dawladuhu ay ku rogmadaan waxa soo kale ma garatay ma ku fakari kartaa in dulmigaas shacabka uu masuul ka yahay wallahi inuu dulmigaas horta hoos u lama socdo laakiin ummalayn ma inay shacab ay la kulayeen waa dhanka dawladda iyo uma taqaana iyo dadka saraakiisha sarsara ah umba ummalayn laakiin ma aaminsani in shacab ay la kulayeen waxay okay shacabku waxay ugu leeyihiin oo aan ku yara bidhaamin kara hadii maanta nin siyaasi ah mooshin laga keeno ama la xiro ama maxkamad la soo taago gobol walba dibadaha isula soo baxaya shacabkii baa banaanka dhooba waxa lagu leeyahay shacabka ku dhaqan degmo hebel oo banaanka isaga yimid oo ka dhiidhiyay falkii lagu la kacay mudane hebel falkii lagu la kacay mudane hebel laakiin shacab kale dibka loo geystay ee shacabkii banaanka u soo bixay soo lesma dhigi kara shacabku laftiisu waa daalumay wallahi niyo horta shacabku taas Edwin bi kuleeyin Edwin laakiin waxaaba ka sii inaan ma taqaanaa shacab iyada hadda ma taqaanaa wada kacaya badanaa dad baa hooska wada oo dadka baqibilaa
باكعين يا أو العق سين يا أو وضع لكن كان ضدك عمله ضد العق سين يا أو شعبك كعين يا مجران مرك شعبك لو ما يرد بمرنا أيد وحكوليه إني أو مسمرنا متقنا ضد وحويين قعن قبته متقنا أبابله وحول بنا أبابل بكبل وضعنا مجرد مرك تاس مرك تاس معنا هذا وهذا فرماجة وحلوس هذا ويبنتلا مرك تاس معنا هذا وفرماجة ما يشل قام جعلان ضدهم بأبابله ضد بالعقلسي أدي أدي هرت ووالوضبو إثلاس عضان سان مسنا هاي هو هوي يعني ضد بقى كذا بيجي أبابلي لبنا ضد كان شعب كان مر ومشي سومالي دواركته مر ومشي لو بدني هاي ضاق وصعدي وصعدان مركا لكن كو مصيبة واحد تعبان ده تانو سان مسنا هاي هدين كله توكتو أما دول ميجاس لوف ليو شعب شعب كاس وإيدي دوران أدي أدي een waxaa jirtay hadda ka hor gabar een kulli hadaa aragtay hadii kala kilibiyadeeda la soo dhigay oo saddex wiil bay ahay ma aqaan afar wiil ay ku fusanayeen oo kilib ka duubeen oo waliba ay toori la dacayeen oo ay waliba ku bariyeysay walaalayaal oo idila een wiilashii waa ay nool nool yihiin waana la xalliyeen een waxaa kala jiray wiil darad oo ciidamada kamid ah Puntland inuu gabar ilmo galeenka xataa xabad uga dhuftey markuu ka dhameystay isagina wali waa nool yahay een shacabkiina wali kama dhiidinayaan dulmiyadaas meesha ka dhacay ee shacabka hadii ay saar u fadhiyaan oo afar maamul afar dhin oo maamul hayo oo dulaaliin oo adduunka iyo caalamka ka bariisay ee marna u banaan baxaan soo la isma oran kara dulmigan uu soconaya ilaa shacabka ay ka istaagaan wallahi horta waa aad iyo aad dulmigaas waa dulmi xun oo aan istaagaysa ila tahay labada arrinba way isku jiraan marna arinta gabadha qabyaalo dirteed baa looga aamusaysaa aaminsanahay mikaana waxa lagu haysto waa aanan qabiil horta oo beeshiisi ma taqaana ay yihiin oo hadii ay beel kale ahaan lahayd waxa way ka sii weynaan lahayd arintu saa aaminsanahay laakiin dulmiga horta beeshiisi umbe ka dhex socotaa een labaduna shacabku way ku qaldan yihiin inay ka aamusan markii reer ma taqaana waxa meesha ka baqay ka ma taqaana laan dheeriyaal leeyahay loo kaco markii ma taqaana dadkii ma taqaana kalena laga aamuso wallahi waa wax ma taqaana aan horta damiirkayga aniga ma qaadanayso ma garan waxaan iga dhaadhacay marka walaalow waxa jira wax walba waxa la yiraahdaa een qofka markii calaamadahaas laga helo wuxuu ku sifoobaa noocaas iyo noocaas qoom markii calaamadahaas laga helo waxay ku sifoobaan noocaas iyo noocaas een marka ma noo tilmaami kartaa calaamado uu qofka ugu sifoobayo inuu nasab yahay een horta Soomaalida oo dhan waxaan la isfafaquuqayay waxaan waa iska mataqana wax saliya raatoona leey ma dad baa waxay sheegayaan inay meelo ka soo laakiin Soomaali oo dhan ma taqaana kulli waa isku mid waxaanu ma taqaana hadii loo sii dhabagalo ma taqaana wax run ama ah xaqiiqo ah in hebel baa saan aan nasab ahayn hebel baa nasab ah waa uun jahilnimada qayb kamid ah qofkii kulli cilmi maadi iyo ma taqaana diin bale ma taqaana waxa kuma dhaqmo teeda kale dulmiga dulmigu niyo waa wax aad u xun oo ma taqaana een ay dad qoomoon hore ku rogmaday dulmigu waa wax aad u xun hadda maata sheekh Mikaawi waxa aaminsanahay haddu ilaahay intuu baryo oo dhaw ilaahay dulmiga la igu hayo iga badbaadi oo dawladda rid inay meesha ay baabaayso oo habaarka uu ma taqaana la aqbalayo waayo xadiis dhan baa wuxuu ahaa een ma taqaana dulmiga qofka dulman ilaahay marka uu baryo ma taqaana xijaab uma dhixiyo marka dulmigaas baanu aad uga baqayaa wallahi inuu dadka uu ku dhaco magarata hadii aysan ka dhidhiin oo aysan gacan ka geysan oo aysan ninka dulmanaha la dulminayo aysan ma taqaana garab isaagin ninka wax daalimka ana aysan iska qaban magarata maasha Allah tan kale waxaa jirta shacab uu istaaga mararka qaar oo istaaga iyagina meel walba wixii aysan lahayn ayay ku raadiyaan oo qaab NGO amray uu istaaga hadda ninkaas oo kale uma baahna dhaqaalo wuxuu u baahan yahay xukunka lagu xukumay in la laalo marka dad baa soo istaagaya oo kule ku caawi walaalka Markaawi dhaqaalo wixii adiga aad awoodo ma isleedahay Markaawi Makaawi maanta dhaqaalo u baahan yahay mise waxaad isleedahay in nafsadiisa la badbaadiyo oo dadkii biyay looga hiliyo u baahan horta ma taqaanaa garam garam wax walba horta dhaqaale la aanti ma socdaan hadda ninkaas asayaaba dhaqaale bixin jiray sidaa ognahay oo ma taqaanaa dadka ma taqaanaa masaakiinta ah hooyooyinka waaweyn ayay yeesheen asaga ma taqaana dadka caawin jiray markuu ladnaa oo uusan dulmi ku jirin laakiin hadda maadaama la dulmiyey akoonmadiisi waa laga xiray lacagtiisi iyo dhan waa laga xiray
dhaqaale u baahan yahay horta kow dulmiga in laga suuliyo oo maxkamad la istaago oo qareen loo qabto u baahan yahay taasna dhaqaale ku xirata teeda kale in gacan laga geeyo cad oo ma taqaana dulmiga laga hor istaagana uu u baahan tahay labadaba uu u baahan yahay marka lama dhigi karo dhaqaale uma baahnay af kali u baahan yahay ma garatay ma la isdhihi karaa maanta haddii garoowe iyo boosaaso iyo gaalkacyo iyo meelaha dhan laga istaago oo mudaaharaad banaamada la isu soo baxo in ay wax isbedeli lahaayeen ha aad iyo aad laakiin horta waxaaba hoosaasisayba mataqaana arrintan farmaajo marka farmaajona inuu la socdo waa laga yaabaa laakiin howlo badan yugiisa inay ku furan yihiin baa laga yaabaa marka wuu isku soo aadantay baa la isdhihi karaa haddii farmaajo imaan lahay waxaa laga yaabaa inay shacabku ay kici lahaayeen marka kulley farmaajo inay gaari doonto baa aanu rajaynayaa insha allah uuna wax ka qaban doono intuu bilna joogo uusan ka tegin weliba boosaaso marka uu yimaado shacabka lacag baa kicisa haddaana lacag loo sheegin ma kacayaan dulmigana saabuu u soconayaa wallaahi shacabku niyaho way dhinteen ma aha dad wallaahi shacabka niyaho dadkan waa dhinteen waa uu nool yihiin waa soconayaan maaha qalbadii waa dhimatay dadka 900 dad yar baa nool dadka yarna wax yar baa kasii nool oo qalbigoodii wax yar oo nuura kusii haray cadaaladii waa dhammaatay dulmigii baa baahay marka mucjiza uun baanu ka baqayaa inay dhacdo maadaama dulmigu hadduu soo ubatana mataqaanaa mucjiza ilaahay dadkaa tusaa si ay ugu waana qaataan marka kulley waxaa dhihi lahaa anuu dadka soomaalida ah oo weliba khaasatan nimanka reer bariga oo maxkamaddu mataqaanaa gobolka ee bariga ku taallaa isaga maqlay lagu maxkamadeeyey in ay dulmiga ay kow ayagay ka bilaabatay inay iska qabtaan oo shacabku ay kacaan oo mataqaanaa ay ninka nafsadiisa ay badbaadiyaan xataa asagu wuxuu diyaar u yahay haddii dembigan lagu helo in lagu qaado wixii kiis ah oo soo gala in si sharciyana in loogu kala baxo teeda kale si khaasatana waxaa wax uu sheegayaa reerka ishaysta oo ayaguna dee laba jeer dulman marna mataqaanaa soomaalidii kalaaba mataqaanaa dulmisay oo ku carabacda mataqaanaa inay magacooda isku caayaan marna ayagii waa isasii dulmanayaa waa laba dulmi oo sisaaran ma garata sax marka taas iyadoo niyaho waa ka digayaa reerkaas mataqaanaa isdulminaya inay dulmiga iska daayaan si ay ayaguna gacmahaas qabsadaan kadib mataqaanaa aysan dadka kale dulmigooda se uga baxaan ayagu inaysa isdulmin shacabkana waxaa kula dardaarmayaa inay mucjizooyinka soo socda iyo musiibada inay ka hortagaan oo ninkaas ay garab istaagaan sheekhaas maasha allah maasha allah aad baad u mahadsanta walaalkeyna maasha allah adaa mudan saxiib maasha allah waa tala aad u wanaagsan aad ugu soo jeediyay qof kale lama hayo